سيوان أحسن عسى شيخ قرب كيسة تاجن هني نحوي سامالي إن مدود عربنا إن عدو قلنا قبح وعربنا الله أكبر سامالي هقول أستو سامالي هم مدودو سامالي أي توسو إسكتير سدايا وحواجب نقوله ما أنتي إن أن رعنا أمر هذا ما هذا قرن كأي بحسي إن أن قرب استاجنا هول قال كعيدا ماذا حول قدل كسراكيشة عيدا ماذا ديجان كأي كتيران كعذان كقول استي وحن لا يهاي هلا قرب استاجو وحقول له هل كان كسوق بجبابي بنا بحب الله رأوا إعلام سيد دولة فدرة الكسومالية يذو أي كسوق يبقلين بقول لالد دوين أو سجل يمد جموين كقبل كبنادر مسؤولين كتير سن دولة قار كم إذا شقالها الدولة iyo kumannaan kale oo dadweyne oo isaga kale yimid degmooyinka gobolka Banaadir kuwaas oo cabiray dareenkooda ku aadan in ay ka soo horjeedaan ururka al-shabaab isla markaana fariimo kala duwan ay halkan u mariyeen walaalada fariinta guud oo xambaarsan yahay koow horta waxa ka bixi doona halkan fariin oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu diri doono dadka Soomaaliyeedna uu diri doono gaar ahaan dadka gobolka Banaadir jooga uu diri doono labo farriinta labaad oo diraya waxa waa dadka gobolka Banaadir degan inay ayaguna ay diyaar u yihiin una diyaar garoobi doonaan inay khawaarijtaas mar sida gobolada kale loogu la dagaalamayo inay ayaguna ay dagaalkaas diyaar u yihiin wixii maanta ka dambeeyda manaha wax dambe oo qof dambe oo shabaab oo furmaha ku soo jabay saad ogtiin shabaabku ama khawaarijtu waxay ku soo jabeen furmaha dagaalkii ku soo jabeen waxay ku soo dhaxduuntay shacabka Muqdisho maanta wuxuu rabaa inuu banaanka iska soo dhigo sidii tin cajiin ku dhacdo kale inuu inta iska siibo banaanka la dhigo la yiraahdo maanta qawaarij waqtigeed intaan uu ku egyahay qaar ka mid ah shacabkii halkan soo buux dhaafiyay oo la hadlay warbaahinta CBA ayaa dareenkooda sidaan u cabiray isla markaana muujiyay in ay ka xun yihiin tacadiyada ay al-shabaab ka geysanayeen gobollada dalka isla markaana ay taageereen kacdoonka shacabka oo garabsanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee looga sifeeyay sida ay qaarkood sheegeen deegaano iyo degmooyin dhaca gobollada dalka dadka isiraayo ee rabaan inay Soomaali kala goodo ee gumaystaan ee soo raacayo ee garashada aan lahayn waxaan leeyahay war ka digtoonaada ilmo adeerayaalow waxa aad dabada ku wadataan iyo waxyaabaha aad daba joogtaan waxaa waajib nagu ah maantay in aan raacno amarada madaxda qaranka ay bixisay in aan garab istaagno howlgalka ciidamada xoogga dalka saraakiisha ciidamada deegaanka ay ku jiraan kacdoonka guuleystay waxaan leeyahay hal garab istaago ma waxa uu qaab qaadanayna si fiican si wanaagsan casa sheekh garabkiisa taaganahay nuxuway soomaali inay midowda rabnaa in cadowga naga baxo rabnaa allahu akbar soomaali ha guuleysato soomaali ha midowdo soomaali ay tooso isku tiirsadayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo halkan yimid ayaa khudbad dheer dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey isla markaana fariin u diray shacabka isagoo sheegay in ay u istaagaan in gobolkan banaadir laga saaro ururka al-shabaab isla markaana ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka shabaabna waa dhintay ogaada amaasantiin kalluunkaas biyaha ka gurayaanu idin guulguulin waa ka adkaateen waa iska dhiciseen waad fahamteen bas waa dabayaaqadiisii inta dhiman aan israacinno waxaan rabaayoo kale oon dadka magaalada Muqdisho si gaar ah ugu adkaynaya dad daris wanaagga iyo soo dhawaynta iyo maxaan ku raa qiimaynta walaalka ku fiican waaye guud ahaan dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan waxaan rabaa marka wanaaggaasi ma marka qaarkood yaanu ka faa'iidaysanin cadowgaasna caska oo hadda aan sheegin ninka aadan aqoonin inaad tira adigu yaad ahayd ama aad haddaadan dhihin xataa aad soo sheegto aad tiraahdo warnimaanan garanaynaa meeshaa jooga oo la weydiiyo la yiraahdo waa sidee adiga maxaad ahayd intaad naga soo booqatay la weydiiyo wax ku jaban ma jiraan deris xumayn ma ahan maxaa la yiraah garawaa
magacaas maxaa la yiraah garawaa ninka ama gabadha ama qofka aan la garanayn garawaagu waa sahankii shabaabka garawaagu waa midka berri isqarxin doona garawaagu waa midka maxaanku yidhaahdaaye meelaha ku laaban aan feejignaan u lahaanno oo indha dheer u lahaanno garawaa ninka aan la garanayn gabadha aan la garanayn wiilka aan la garanayn odayga aan la garanayn ha la weydiiyo in la weydiiyaa ceeb maaha laakiin inaad inta ka xishooto qofkan soomaaliga ah ee deriska noqday ee hadda soo degay maxaad u dhibaysaa intaad istiraa uu berri adiga ku dilo oo dad kale ehelo uu dilo taasaa ka sii xun inaad weydiiso walaalow adiga xaggeed naga soo booqatay ama walaalay xaggeed naga soo booqatay adiga in la yidhaahdo garawaaga aan iska ilaalino maanta wixii ka dambeeyo garawaa waxaa qarax dhaca iyo waxaan wax waxeeya nin sahama gabar sahama oo joogta ayaa keenta gabadhaas ilaa lama yaqaano laakiin haddana dars waaya lale walaa dars cusub maaha iska ilaali garawaaga yaynaan ku kadsoomin garawaaga haddii aan la yidhaah intaa kadib waxaa soo haray shacab shabaab maanta waa tegey cabsidiisii waa dhammaatay dadka soomaaliyeed laakiin dadku isku midbaa midmidaa laga yaabaa weli inuu sii cabsanayo war wax laga cabsada meesha ma yaallaan wacyiga culimmadeenna maanta waa maqlaysa diinta waxay ka dhaadeen horeyna waa u sheegeen waa ku celceliyeen weliba diintu waxa ay ka qabto nimankan diintu waa naga xadeen waase ka soo cushana hadda abwaankii gabeeyey abwaan sahal waad maqlayseen abwaankii kale abwaanada oo dhan dadka soomaaliyeed maanta indhahooda waa furan yihiin sidaasay u eegayaan waana hoga tusaalaynayaan meel kasta iyo waxa ay ka yihiin iyo micnaha ay ka leeyihiin mujtamaca dhexdiisa ay ka leeyihiin cabdiqaadir maxamed c b a t v magaalada muqdisho